kulantaysan saaxiibyaal meel kasto aad daafaha caalamka aad ka joogtaan idilahaantiinaba waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee janaalka libaaxyada geeska ah ee soomaalida. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: ciidamada ammaanka oo muqdisho ka bilaabi doona howlgallo ka dhanna xubnaha mucaaradka, howlgallo qorshaysan oo laga fuliyey Jowhar oo lagu soo qabtay kooxdii macwiisleyda ahayd ee weerarka ka geystay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, allah u naxariistay guddoomiyihii deegaanka Garis Valley, iyo ciidamo ilaalo u hayd oo lagu dilay weerar miina ah oo ka dhacay duleedka caasimadda Muqdisho. Ergegii midooda Afrika u soo magacaabeen arrimaha Soomaaliya oo xilkii iska casilay iyo beesha caalamka oo war cusub ka soo saartay. Xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka oo lagu madalsan yahay in caasimadda Muqdisho uu ka furmo maalinta beri ah. intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada tibinteena tooska aad kaga bogan doontaan inta aynu ku guda jirno baahinta wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida ee janaalka libaaxyada geeska. Markaan u diyaar garooba, ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran Gorgor iyo Haramcad, ayaa toddobaadka soo socda gudihiisa caasimadda Muqdisho waxay ka bilaabi doonaan dhaqdhaqaaqyo ka dhanna xubnaha mucaaradka. ciidankan ayaa loogu talagalay in ay si weyn ay u sugaan amniga caasimadda Muqdisho iyagoo xakameyn doona dhaqdhaqaaqyada xubnaha mucaaradka. waxaa soo baxaya warar sheegaya inay qorsheeyeen mucaaradka in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay dib ugu soo celiyaan ciidankii caasimadda laga saaray dhaqan celinta loo sameeyey. dhaqdhaqaaqyadan ciidamada Danab iyo sidoo kale Haramcad ay sameyn doonaan ee caasimadda Muqdisho waxay ku xakameyn doonaan dhaqdhaqaaqyada xubnaha mucaaradka, iyadoona tiro go'an oo ilaalo ah la siin doono xubnaha mucaaradka, kuwaas oo si toosa ay u maamulayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. howlgalladan ayaa sidoo kale waxaa lagu baacsan doonaa kooxaha dhibaatada ka geysta caasimadda Muqdisho ee hubeysan, oo ay ka mid yihiin xubno la sheegay inay ku heeb yihiin mucaaradka qaarkood oo caasimadda Muqdisho qeybo ka mid a fariisin ka samaystay, kuwaas oo aan si toosa uga amar qaadan dowladda federaalka ee Soomaaliya. abaabulka fulinta howlgalladan ayaase laga dareemayaa caasimadda Muqdisho, iyadoona hal talis laysugu geeyey ciidankii fulin lahaa qorshaha howlgalkan, maadaama caasimadda Muqdisho ay ku sugan yihiin xubnaha mucaaradka intooda ugu badan, kuwaas oo fariisin ka kala dhigtay waqooyiga iyo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. howlgalladan ayaa haddii ay bilowdaan, dadka falanqeeya dhinaca ammaanka iyo siyaasaddu waxay sheegayaan in wax badan laga qaban karo xaaladda cakiran ee siyaasadeed iyo midda amni ee caasimadda Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqyada xubnaha mucaaradka ee qalqalgelinta amniga caasimadda Muqdisho, iyadoo hay-adaha ammaanka dowladda federaalkana ay fursad buuxda u heli doonaan in si buuxda ay u maamulaan guud ahaan degmooyinka caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale xaafadaha kale ee ku geedaaman wadooyinka laga soo gala Muqdisho oo ay ku sugan yihiin xubno taabacsan mucaaradka, kuwaas oo ilaa iyo hadda aan dib loogu celin xerihii ay ka soo laabteen. waxaana qorshe u ahaa xubnaha mucaaradka sida ay dejiyeen in dib caasimadda ay ugu soo celiyaan ciidankaasi. markan haddii aynu eegnana Jowhar, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in 24 saac ee ugu dambeeyey halkaasi ay ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo kuwa booliiska Hirshabelle oo iskaabaya ay howlgallo ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, halkaas oo dhowaan dagaal uu ku dhex maray maleeshiyaad macwiisle ah iyo ciidamada booliiska Haramcad iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle, kadib markii ay weerar ku soo qaadeen bar kontarool oo ay ciidamada ku sugnaayeen oo aan sidaa uga fogeen madaxtooyada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Jowhar. howlgalladan ayaa la sheegay in ciidamada booliisku ay gacanta ku soo dhigeen xubno la tuunsan yahay inay gacansaar la lahaayeen maleeshiyadii fulisay weerarkaasi, kuwaas oo qaarkood xabsiga loo taxaabay. hay-adaha ammaanka dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay sheegeen in raggan howlgalka ay ku soo qabteen baaritaan ay ku socdaan xubnaha ay ku cadaadaan eedda iyo sidoo kale dembiyada loo haystana maxkamad la horgeyn doono, halka kuwa kale ee dembiyada lagu waayana ay tuhunka uu ku jirana dib ay xoriyadooda u heli doonaan. waa marka uu soo ilaado baaritaanka ay ku wadaan hay-adaha ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. howlgalladan ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Jowhar maalmo ka hor uu dagaal khasaare, dhimasho iyo dhaawac geystay uu ku dhex maray maleeshiyaad macwiisley ah iyo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Hirshabelle iskaabaya. waxaana shalay magaaladaas lagu soo bandhigay hogaamiyihii macwiisleyda
دولت قبلات كهير شبه لكو سبنا كاس او مدحيسة اما درتيسة بالله ميسين هاي ان ويرر كايو سوقا دين حبنا ويرر كسوقا دي كدي مركي اي دولت قبلات كهير شبه لله ما امانكا اي حبسيق او تحابين هو قامياسي كدي مركي لقوه دي انو اي دكتان حبنا هو اساق هو قاميو اسبارس شرع درا لاسو ديقه هالكاسي وحنا تليسك بوليسك ورباهين تقولها لجوه رايشيغان ان شخصي كاسي لسو تاقي دونو محكمة دا مركان هدي اينو هاقنان ديقان كجرس بالي دولات كا مقدشاد عانا الله ونحرستيو حال كاسي لقود ديليو قدوميه ديقان كاسي عبد الرحمن احمد علي قريري كدي مركي وير امينا اللقو قاضي قدوميه هيا لشيغي مركا وير كان وقبسان ايي ان وكسو بحاي مزيد كويا لديقان كاس وصلاة جمعاها وكسو توكدي waxaa la geeriyooday laba ka mid ah ilaaladiisa halka dad kale oo rayid ah iyo askarba dhaawac uu ka soo gaaray weerarkaas miinada mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaana ka tacsiyay geerida Allah naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali Gariyare oo ahaa gudoomiyaha deegaanka Garis Baale ee duuleedka caasimadda Muqdisho dhaca Gariyare ayaa waxa uu laba jeer u noqday gudoomiyaha deegaanka Garis Baale waxaana bulshada deegaanka ay ku xasuustaan inuu ahaa ruux samafala ah oo dadka danta yar ee ku nool duuleedka Muqdisho ee barakacayaasha u dhimriya waxaana geeridiisa Allah naxariistay gariyare ka tacsiyay xubna siyaasiyiin oo ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka ee Soomaaliya maamulka deegaanka Garis Baale ayaa sa qayb ka ah oo ka tacsiyay oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha ku xigeenada isaga la shaqeynayay 19kii bishii January ee sanadkan ee ku guda jirnay 2021 ayaa sidan oo kale weerar miina ah waxa ugu geeriyooday isla markaana lala beegsaday Allah naxariistay gudoomiyaha ku xigeenkii amniga iyo siyaasadda deegaankaasi iyo gudoomiyihii garabka dhalinyarada Garis Baale mas'uuliyiintan wada geeriyootay ayaa waxay laf dhabar u ahaayeen hawlaha maamulka deegaanka Garis Baale oo bilicdeeda ay dib u soo celiyeen iyadoo deegaankaasi ay dugsanayaan kumanaan qoys oo barakacayaala inna lillahi wa inna ilayhi raji'un markana di aynu weegnana Johan Muhama oo ah madaxweynaha Gaana isla markaana ay midowga Afrika u soo magacaabeen arrimaha Soomaaliya si xal looga gaaro muranka hareeray doorashooyinka dalka ayaa xilkaasi iska cazilay kadib markii diidmada adag uu kala kulmay dawladda federaalka ah ee Soomaaliya dawladda ayaa warqad u dirtay midowga Afrika kuna eedeysay ergigan inuu san dhaxaad ka noqon karin siyaasadda Soomaaliya maadaama la sheegay in uu yahay shakhsi si weyn ugu dhow xubnaha dhinaca mucaaradka iyo sidoo kale dawladda Kenya uu gacan saar dhinaca ganacsiga uu la leeyahay Johan Muhammad ayaana iska cazilay xilkaasi waxana la sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya codsiga ay u gudbisay midowga Afrika ay ka biyadiidayeen imankan si toos ah isaga uu aqbalay kadib markii uu garwaaqsaday inuusan awood u yeelan karin ama uusan ku shaqeyn karin Soomaaliya xitaa uusan awoodin in Soomaaliya uu soo gaaro maadaama dawladda federaalka Soomaaliya ay ka biyadiiday in guud ahaan dalka uusan soo gelin karin Johan Muhama madaxweynihii hore ee Ghana oo midowga Afrika ay u xilsaareen inuu yahay ergey gaarka ah ee arrimaha xal helidda khilaafka doorashooyinka Soomaaliya dawladdu waxay sheegtay Johan Muhama inuu curyaamin karo dadaalada ra'iisul wasaaraha Roble uu wado ee la xiriira arrimaha doorashooyinka ugu dambeyntiina waxa soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay ee qabsoomidda shirka arrimaha wadahadalka doorashooyinka dalka iyadoo xukuumaddu way sheegtay in 22ka bishan oo ku beegan maalinta bari ah oo sabti ah si rasmi ah caasimadda Muqdisho kaga furmayo shirka wadahadalka arrimaha doorashooyinka dalka dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa ku sugan caasimadda Muqdisho xalayna kulamo hordhac ah ayay yeesheen oo looga hadliyay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya saaxiibada qiimaha badan wararkii ugu dambeeyay ee janaalka libaaxyada geeska aad ka daawanayseen waa inaga intaa